qodobada aan idiin soo gudbi doonana waxaa ka midna qodona yahuudda oo madaafiic xoogan ay ku socoto xilli ay ku jiraan baroor diiqda wixii ku dhacay sanad ka hor xilligan oo kale markii xamaas ay qaadeen weerar adduunka ka yaabiyay magaalooyinka waaweyn ee dhulka ay xoogga ku haysata yahuudda ayaa gataalo lagu garaacaya iyadoo siirada digniinta meel walba uu ka yeerayo xilli sidoo kale yahuudda ay duqeyn xooggan ka wado Gaza iyo sidoo kale gudaha waddanka Lebanon wararkeena kale waxaa ka mid ah dalalka reer galbeedka oo ka shakiyay yahuudda xilli ay bilaabeen in dadkooda ay kala baxaan gudaha Israa'il Iran diyaar garow military ayay ku jirtaa yahuudda dhinaceeda weerar ayay diyaarinaysaa waxaan kaloo idiin soo gudbi doonaa dalka Jarmalka oo ka shakiyay Turkiga xilli Ankara looga cabsii qabo inay yahuudda ku weerarto hubka reer galbeedka ee ka soo iibsatay heshiis military oo Turkiga iyo Jarmalka dhexmarayay oo burbur ku dhow qodobadaas iyo kuwa kale oo dunida la xiriira ayaan barnaamijkeena ku soo gudbi doonaa haddii ay baweynaha ino saamixo aynu ku bilaabanno daawadayaal yahuudda ayaa waxay maanta u dabaaldegaysaa sanad guuradii ka soo wareegatay waa sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegatay kadib markii weerar lagu hoobtay uu ka dhacay gudaha deegaanada ay xoogga ku haysato weerarkaas oo ay qaadeen kooxda Falastiin waxaana weerarkaas daba socday xasuuqa ay yahuuddu ka geysato deegaanada ay xoogga ku haysato ee Gaza iyo gudahanba Falastiin madaxweynaha maamulka yahuudda Isaac Herzog ayaa hoggaaminayay xuska Isniintii iyadoo lagu maamuusay ku dhawaad 1,139 qof oo dhintay iyo ku dhawaad 100 qof oo weli lagu haysto magaalada Gaza ee Falastiin sanad guurada weerarka ay Hamas hormoodka ka ahayd ayaa ku soo beegmay iyadoo ciidamada yahuudda ay weli sii wadaan duqeymaha iyo barakacinta ay ku hayaan shacabka reer Falastiin ee ku sugan Gaza waxaana dhawaatan weerar dhinaca dhulka ay sidoo kale ku qaadeen dalka Lubnaan oo isku haystaan ama ay kula dagaalamayaan ururka Hezbollah. Israa'iil ayaa sidoo kale diyaarinaysa sidii ay uga aargudi lahayd Iran oo ku weerartay gataalada toddobaadkii hore taas oo sare u qaadaysa cabsida laga qabo dagaal xoogan oo gobolka ka dhaca. Ku dhawaad 42,000 oo Falastiiniyiin ayaa lagu dilay in ka badan 97,000 oo kalena waa lagu dhaawacay dagaalka sanadka socda ee Israa'iil ku hayso ama ay ku qaaday Gaza iyadoo gaajo iyo sidoo kale cudurro ay sidoo kale ka jiraan deegaanada Falastiin ee dhibaatada yahuudda ka wado laakiin yahuudda kaliya waxaa u muuqata dhibaatadii kooxda Hamas ee gumaysan la dirirka ah ay geysatay laakiin ka waran in reer Falastiin muddo dheer uu xasuuq iyo sidoo kale gumaysi ku socday waliba waa tan iyo 1948 markii ay yahuuddu xoog ku qabsatay deegaanada reer Falastiin qabsashada iyo dulmiga lagu hayo dadka reer Falastiin waxay salka ku haysaa baaqi Balfour ee 1917 markaas oo xogeyaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska Arthur Balfour uu diray warqad ku socotay Leon Walter oo madax ka ahaa bulshada sahnuniyinta ee Ingiriiska taas oo ku saabsanayd sameynta wax loogu yeero dhul yahuud ay leedahay oo ah in la dul dajiyo Falastiin kadib markii dhulkii Falastiiniyiinta si sharci darro ah xoogga Ingiriisku ku qabsaday kuna wareejiyay Yahuudda inta u dhaxaysay 1936 ilaa 1939 waxaa dhacay kacdoono aad u waaweyn oo carabta ah dhamaadkii 1939 Ingiriiska iyo kooxda sahnuniyiinta Yahuudda ee xulafada la ah waxay bilaabeen duulaan culus oo buuxa oo ka dhan ah reer Falastiin iyaga oo weeraray burburiyay isla mar ahaantaana qabsaday tuulooyinkii kuna qasbay dadka inay deegaanadooda ka cararaan 1947 markii qaramada midoobay ay meel maraysay waxa loogu yeeray qaraarka 181 ee ku baaqaya in la qaybiyo dowladda Falastiin yahuuddu waxay ahaayeen kuwa aan tirsanayn oo aad u yara waxaa ku xigay markii boqolaal tuulaha iyo magaalooyin Falastiiniya la gubay isla mar ahaantaana yahuuddu xoog lagu dajiyay sida laga soo xogtay diiwaanka taariikhda ku dhawaad 80% dhulka Falastiin waxaa si sharci darro ah ku qabsaday xoogaga sahnuuniyadda ugu dambeeyay May 15,1948 yahuudda ayaa si rasmi ah deegaanada u degtay oo la wareegtay marka dhibaatada yahuuddu ma bilaaban ama kuma eka oo kaliya sanadkan ee tan iyo 1948 ayay socotay haddaba ayada oo yahuuddu ay waddo baroortiiqan ayaa waxaa ayada deegaanadeeda ku socda duqeyn xoogan oo ay geysanayaan kooxaha Xisbullah iyo sidoo kale kooxda Hamas ee Gaza iyo sidoo kale waddanka Lubnaan Hamas ayaa shan gataal ku dhufatay bartamaha Israa'iil
garahan qaan yoonis ee marka qasa militariga yahuuda ayaa sheegay isniintii maanta warkan kadib markii seeriga digaha ah laga maqlay xilli si horeysay deegaanadaas ogeysiisadan ayaa waxaa sidoo kale ay gaareen magaalooyinka Tel Aviv iyo sidoo kale Farq Chabad iyo sidoo kale Rishon LeSion iyo deegaanada kale ee bartamaha yahuuda dhulka ay xoog ku haysto militariga yahuuda sidoo kale waxa ay sheegeen in ilaahay hadda isan qasaar geysan gantaaladaas Hamas ay soo riday wax yar kadib saxaafada gudaha yahuuda ayaa wariyay dhaawaca laba qof oo isbitaalka la geeyay laakiin inta badan yahuudu ma sheegaan dhibaatooyinka ka soo gaara marka la duqeyo deegaanada ay ciidamadooda iyo dadkooda ay ku sugan yihiin ururka Hizbullah ayaa marka la gataalo kala ku garaacay maanta magaalada Haifa oo ah magaalada saddexaad ee ugu weyn ee dhulka ay xoog ku haysatay yahuuda subaxnimadii hore ee maanta isniina xilli ciidamada yahuudu ay sidoo kale u muuqdeen kuwo u diyaar garoobay inay ballaariyaan duulaanka dhulka ee koonfurta Lubnaan kadib sanad guuradii ka soo wareegtay dagaalkii qasa ka dhacay kaas oo si weyn u qarxiyay colaadda bariga dhexe Hizbullah oo ay Iran taageerto xulafana la ah Hamas oo ah koox Falastiiniya oo ka dagaalata qasa ayaa sheegtay in gantaalada Fadiwan ay la beegsadeen saliga military oo ku yaala koonfurta Haifa ayna weerar kale ku qaadeen sidoo kale Tiberias oo 65 kilometer u jira isla magaaladaas Hizbullah waxay sidoo kale sheegtay in gantaalada kale ay la beegsatay aagaga waqooyi ee magaalada Haifa militariga yahuuda waxay sheegeen in ciidamada cirka ay duqeyba aan ku hayaan goobaha ay degan yihiin Hizbullah ee koonfurta Lubnaan waxa la sheegay in laba askari oo Israa'iiliya la dilay kadib dagaal ka dhacay xuduudda saacadihii la soo dhaafay taas oo tirada guud ee ciidamada yahuuda dagaalka loogu dilay kor u dhaafsinaysa inta loog yahay 12 waxay sidoo kale sheegtay yahuudu in ay weerartay ama ay bartilmaameysatay xaafadaha koonfureed ee Beirut halkaas oo loo arkayo inay ku xoogan yihiin kooxda Hizbullah ee dagaalka kaga soo horjeeda ciidamada gumaysiga ee yahuuda dhinaca kalena Israa'iil ayaa sheegtay inaysan xaqiiqo karin in la dilay hoggaamiyihii bedeli lahaa hoggaamiyihii la dilay ee Hizbullah Hassan Nasrallah afayaan u hadlay maamulka yahuuda ayaa sheegay isniinta maanta kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in lagu bartilmaameysaday duqeyn xagga cirka oo Israa'iil ka geysatay gudaha Beirut toddobaadkii hore mar la weydiiyey in Israa'iil xaqiijin karto dhimashada Hashim Safidin afayaan u hadlay maamulka yahuuda ayaa sheegay in uusan hayn xaqiijinta la xiriirta in la dilay gaamiyihii bedeli lahaa Sheikh Hassan Nasrallah dhinaca kalena taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada Quds Force ee waddanka Iran Ismaaciil Qani ayaa caafimaadkiisu wanaagsan yahay tali ku xigeenka ciidamada ee waddankaas ayaa maanta sheegay kadib markii ila waraadiyo dhinaca amaanka oo Iran ay sheegeen ama u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters inuu xir la'aan ahaa tan iyo weerarkii Beirut ee toddobaadkii hore caafimaadkiisu waa wanaagsan yahay waxaana uu wadaa howlihiisa waana been wararka ka dheerinaya xaaladiisa ayuu sheegay sargaal sare oo u hadlay militariga waddankaasi Iran mid ka mid ah saraakiisha la hadlay wakaaladda wararka Reuters waxa uu sheegay in qaani uu ku sugnaa xaafadaha koonfureed ee Beirut gaar ahaan xaafadda loo yaqaan Dahiye intii lagu guda jiray weeraradii yahuudu ay ka waday koonfurta magaalada Beirut waxaana sargaalkan ay isku meel ku sugnaayeen ninka la filayay in uu bedelo ninka la yiraahdo Hashim Sadini xukuumadda Tehran ayaa ninkan qaani u magacowday madaxa ciidamada ilaalada kacaanka ee adeega sirdoonka ee dibadda kadib markii Mareykanka uu dilay hoggaamiyihii isaga ka horreeyay Qasim Suleimani duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday Baqdaad sanadkii 2020. Dhinaca kalena waxaa maalinba maalinta ka dambeysa la filan karaa in maamulka yahuudu weerar xoogan ku qaado dalka Iran iyadoo saxaafadda gudaha ee maamulka yahuudu ay ka soo xiganayaan saraakiisha militariga iyo kuwa kale ee maamulka yahuuda isla mar ahaantan ay tilmaamayaan in maamulkooda uu diyaariyey weerarkaas ayaa haddana afayaan u hadlay dowladda Iran Fatema Muhajirani waxa uu sheegay in Tehran aysan marnaba ka laaba doonin difaacidda danaheeda qaran iyagoo uga digay Israa'iil in ay xadka soo dhaafto isagoo la hadlayo wakaaladda wararka Iran ee IRNA isniintii maanta afayaanka waxa uu bogaadiyay gantaalada ciidamada qalabka sida ee dhawaantan ay ku weerareen Israa'iil kuwaasoo loogu magacdaray howlgalkii ballanta kaas oo soo celiyay sharafta qaranka dowladda Iran waxay la soo baxday gantaaladeedii iyo sidoo kale nidaamyada difaaca si ay uga hortagto weerar yahuuda ugu yimaada isla mar ahaantaana ay markiiba jawaabo kale uga bixiso dadka wax falaqaya waxay leeyihiin xiisadda gobolka waxay isku bedelaysaa dagaal toos ah oo dhexmara Iran iyo sidoo kale yahuuda